بلشوين تاكو لقن حرون تاكو بلقا الساحل اي مقالة بالبراع يا ساكا روليدي هرهو دراري سيئي كتان واجبات كسلاة عيد الاضحى تدوين هاني يا ساكا سوب وحلافية قرون كاللوغو تكدو سلاة ها عيدا قدهان باوحا ماان تا مقالة بالبراع لوغا عيدا السيدان والنصر عبده وعز جنده وعز الاحزاب وحده munaasibada salaada ciidul adha waxa dadweynaha reer berbera kala soo qayb galay maamulka gobolkiyo ka degmada iyo sidoo kale maareeyii hore ee kada berbera kadib tukashada salaada ciida waxa halkaasii dadweynaha kala hadlay balasaabka gobolka saaxil injineer axmed usmaan xasan iyo maayirka magaalada berbera abdi shakuur maxamuud xasan cidin iyo sidoo kale maareeyii hore ee kada injineer cali xoorxoor waxana ka mid ah hadalladoodii الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا أولا إلهي بام هدله ما أنت فرحت داوين عيد الأضحى سنة بدقلية اسمو كين كيني إلها سأيام هدله مركوهر وحن يسو قدبنا يا حنبالية دي مدحوينة جمهورية دي سومان اللان وقبل كساحل وصادرين مدحوينة مدنة موسى بيح عبدي وإذ الله دمانتين عيد مبارك عيد عيد أنا فرحت يا بش بشي برواقه وقاعدة سنة تأكدب هرتا وحوي ما توا مالتي عيدي صلا الشيعي وحوي بضة وحي ما دا درحي سياش إن هرو وقينا قبل ذا كيمني هو صاين تبضن إنكم مسؤولية قارة ربر برهان ساحل حال نجا سارين ما دام أي مرتي نويهين هنا إنه نبت قليه ذو ذا إنت إنه كقمن كريل على إنه dad laan ayaa imanaya dadan badda garanayno dabaal garanayn baa imanaya had iyo baraare iyo dabaal degana maanta ciida waxa dadka muslimiinta ay dhamaantood ba halka maanta soo wada taagay ee ilaahay subhanahu wa ta'ala markay ay u taageen in aan kala sareynin ee maanta carafada taageen ilaahay waxaan weydiisanaa damidaaf ilaahay dambiga hayno dha ilaahay wuxuu bukaay caafiyo ilaahay shuushka dhexdeena ka qaado ilaahay qulubteena soo jeediyo waxaan ku soo urunayaa ku soo gabagabeynayaa ku soo koobayaa waxaan leeyahay waalidiinta war caruurteennii iyo dhalinteennii waa laynala weheliyaa cid baa inala weheliisaa waa laynala maamulaa war ubadka waa barbaar waa midhihii aynu lahayn ee lagu tabcayay ee aynu doonanay inaynu goosanno ubadkeenna ilaahay ubadka ay noo barakeeyo ubadka ilaahay noo barakeeyo caruurta iyo dhalinyaradaba ha laga warhayo baa leeyahay waalidiintu ha ka warhayaan bismillaahir rahmaanir raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer berbera waxaan kaloo salaamayaa madaxda gobolka iyo degmadaba insha allahu tacaala waxaan kaloo salaamayaa qolada saxaafadda intaas waa berbera wadan kale waxaan salaamayaa oo ugu mudan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dawladdiisa waxaan salaamayaa iyo dhammaan shacabweynaha iyo ciidamada iyo dhalinyarada reer Soomaaliland dadweynahani ayaa wajiyadooda laga leexanayay farxad iyo damaashaad taasoo ay hambalyo iyo tahniyada hawada isku marinayeen xeelayada ay isugu hambalyeenayeen waxaa ka mid ahaa ciid mubaarak iyo ciidul caafiya maxamed cali dhuux telefishinka caalamiga badcast 24 tv xarunta gobolka saaxil ee magaalada berbera